أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلى الله على نبي الله عبد الله رسول الله محمد وعلى آله وصحابه وسلم. كلنتي وناكسنا خير الشرف تلوان سلامي وحي ألكن سوق لدونة دولة إرادو. Waxaan rabaa duulaha yiraahdo inaan maanta idin sheego oo idin sharaxo wax aad iyo aad muhiim ah, aad iyo aad muhiim u ah diintiina, isla markaana Facebook aad u jooga. Akhyaaray, waxaad aragtaan in duulaha ku roon yahay culimada suufiyadu maaragtay waxyaalo badan lagu eedeeyo. Hase yeeshee, waxaad aragtaa inay sheegaan waxyaalo badan sida duulaha ku roon yahay salliga nabiga sallallahu calayhi wasallam oo ay aad iyo aad u buunbuuniyeen, aad iyo aad u weynayeen, oo maaragtay mararka qaarna darajo uusan rasuulku lahayn sallallahu calayhi wasallam ay maaragtay gaarsiiyeen. Ogaada rasuulkeenna ilaah baa fadilay, waa waxa weeye waa imaam almursaliin. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanku nagu sheegay wuxuu yidhi acuudu billahi min shaytaani rajiim ya ayuha aladiina aamanuu, alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala إن الله وملائكته يصل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وحال النيري إلى يحب سبحانه وتعالى الله يا ملائكتي سا أياك صلي يا نبي أكو إيمان كله وصلي رسولك نحرسي نبي قريب قرق ساعاتي مركا. وحاضر أكتام من مالك استوى جمعة ماركتي فيسبوك لسوق لي لسوق بحيلي يا مانتو جمعة النبي أينك صلي حقيقة كينين أخن تعس لما يقان ماشي كينين nabiga sallallahu alayhi wasallam salligiisu waa wax maalin walba, waa wax taagan maalin walba, waqti walba ood awood u hesho rasuulku waa inaad ku sallido. Taxiyaadkan ku sallinaa, waan ku sallinaa. Marka meelay ka keeneen lama yaqaano. Waxyaalahani waa ka badbadin weeye, macnaha waxaad kaloo inta Facebook ku aragtaa maaragtay iyagoo maaragtay sal had iyo jeer nabigaan ku sallina. Hadda nabigaan ku sallina waa aayad qur-aana, ilaah baana faray subxaana wa tacaala, laakiin aaway dikriga ilaahayna aaway digrigi ilaahay imse jeer buu ilaahay digriga qur-aanka nagu sheegay subxaana wa tacaala wala dikrullaahi alakbar wadkurullaaha kaiira. In digriga ilaahay, digriga ilaahay. Marka insha allahu tacaala maaragtay waxaan rabaa videogan dad badan buu anfici doona. Waxaan rabaa marka inaan kala baro digriga iyo salligu waxay kala yihiin. Digrigu waa khiyaaray. Marka koobaad waa kitaabka qur-aanka, aayadda qur-aanka ahayd alla waa ka yidhi subxaana wa tacaala إن الله وكيل سبحانه وتعالى إنا نحن نزلنا ذكرى وإنا له الحافظون. الله وكيل سبحانه وتعالى إنا أن نقعي أد إلهي كريوي وحده معناه هذا إنا نون كاس عربي وحلي إلى تفسير كان نون تعظيم وأن نون كاس لوري سينته وحال الله ينوى رب العالمين. مركي الله وكيل سبحانه وتعالى أن نقعي سود جني ذكرى وكتاب قرآنك وإنا له الحافظون أن نقعي إلى علنا. مركا ذكرى كوبدين قرآنك يسو مارتها. نعم digri wuxuu kale u yahay xuska ilaahay sida subxaanallah macnaha tasbiixda, taxmiida, takbiirta iyo tahliisha oo kale ah subxaanallah walxamdulilaah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar waa digriga ilaahay, digriga ilaahay weeye. Marka ilaahay subxaana wa tacaala digrigiisu waa kaas, diinta iyo khayrkuna waa digriga ilaahay, salaaduna waa digriga ilaahay. Marka waxaad maqashaa in maaragtay culimada suufiyadu inay salliga nabiga sallallahu calayhi wasallam ku sheegeen digri. Salliga nabigu sallallahu calayhi wasallam digri maaha, salliga nabigu waa ducu. Ingiriiska waxaa la yidhaahdaa akhyaari, waxaa la yidhaahdaa blessing, waa u ducayn nabigaad barakeynaysaa. Marka alla subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu nagu sheegay laba barako oo waaweyn. Barakada koowaad ilaahay subxaana wa tacaala keligii baa leh, waana eriga tabaarig. Eriga tabaarig wuxuu ka yimid barako. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala suuratul muminiin haddaan tagno, fatabaaraka allahu axsan alkhaaliqiin, fatabaaraka waxaa barakeysan, baleeste waxaa barakeysan allah ilaahay axsan alkhaaliqiin, inta wax abuurta ka ugu fiicana. Soo ma aragtid suuratulmulk haddaan tagnana alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala tabaaraka allahu biyadihi, waxaa barakeysan kii ay gacantiisa ku jirtay mulkiyadii iyo waxaan oo dhan. Kolka kaas waa tabaarak, waa ilaahay baa barakeysan subxaana wa tacaala. Ka labaad ee barakadana waxa weeye akhyaarayn, ka labaad ee barakeysanna waxa weeye eeg hadda waa darajada labaad ee barakada, waa salliga nebiga oo rasuulkeenu yiri sallallahu calayhi wasallam
aayaddii baan idin sheegay in allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala nabiyi, ilaahay subxaanahu watacaala iyo malaa'igtiisa ayaa ku salliya nebiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahaayow, salluu calayhi wasallimu tasliima, ku salliya rasuulka nabigeena sala allahu aleyhi wasalam. Marka ereyga salli carabiga isagana waa barako, soo ma aragtaan barakadii koowaad ilaahay baa lahaa, ereyga sallina waa barako, rasuulkii waa barakale, waana darajada labaad ee barakada qur-aanku jirta. Ogaada barakada koowaad ilaahay baa weyn. Marka waxa waaye macnaha in markasta oo jimco ah maaragtay meel kasta laydinku soo qoro, maanta waa jimca nebiga ku salliya, diinta meel ugu soo ororto malahan. Nebiga sallallahu alayhi wasallam waqti walba iyo maalin walbaad ku sallin kartaa, waana waajib ilaahayna furay, waana aayad qur-aana. Laakiin in xuskii ilaahay iyo dikriga ilaahay lagu qariyo meel kasta, maaragtay maanta waa jimce aynu nebiga ku sallinno, arintaas waxaan u arkaa xaddidhaaf, waan u arkaa culimmadiiga waaweyneed baa joogta, sheekhumil baa joogta, waan anugu ardaygiisaahay iyo culimmada kale. aniguna akhyaaray dagaalada iyo iskhilaafka firqooyinka ma galo, banaankan ka ahay maaragtay, hase yeeshee wixii cilmi aan doonayo idin sheego. Marka waxaa jira marka waxa la dhaho dadkiin IT-ga ama kombiyuutarada yaqaan waxba idin fahansiinaya, waxyaalo badan akhyaaray boosti oo Facebook ku hadasho aad ku aragtaan akhyaaray, waa fake, waxba kama jiraan, waa AI generated, waxaan kombiyuutar baa sameeyey. Marka kombiyuutar baa sameeyey xataa maaragtay waxyaalo badan oo waxaa jira khalada bilmatalin, dad badan oo arkayso, dad badan oo iska naaga badan oo camal shaydaan ciyaaraya, wax ciyaaraya, gaari maaragtay duulay oo baalal leh oo moodo gaari caadiya, gaari buundo ka dul boodaya, waxaasoo dhan waa AI generated computer by artificial intelligence ayaa sameeyey, waxaana lagu talagalay in laydinku mashquuliyo. Marka aniga shaki baa iga galay in maalinka jimcaha waxan badan ee ka buuxa meesha ee laleeyahay nebiga maanta waa jimca ku salliya oo Soomaali, carabi iyo ingiriis iyo luuqadaha induneshiyaanka iyo sida maaragtay haduu ila kuuran urduuga Pakistan ku hadashay waxaale, aniga shaki baa iga galay inuu waxa yahay AI generated ama artificial intelligence computer system, macnaha algorithm baa waxan qoraya haddaad computer taqaanaan. Shaki weyn baa iga galay, waayo Facebook jimcayaal badan baan baaray labadii sano ugu dambeysay, aad u fiirinay maalinka jimcaha, maalin walba oo jimcaha waxaa lagu leeyahay haduu ilaahay nii rooyahay maanta waa jimca nabigaan ku salino, weligaa arki mays iyagoo kule adkurullaaha ilaahay aan xusno. Fiiri imsa aayad baa kusoo aroray ma taqaanaa, xuska ilaahay xisaab ma lahan, salaada aad dukanayso waa xuska ilaahay, qur-aanka aad akhriyayso waa xuska ilaahay. Ereyga xusna maxay tahay? Waa xusuuso adhikri, dhikri wey, waano fiiri, waano iyo xusuusin waa isla meesha. Af Soomaaliga aanu kitaab baan ka qoray af Soomaali qur-aanku jira la dhaho, af Soomaaligu qof qur-aanku akhyaaray iyo diin islaamku waa u dhib yartay qofka af Soomaaliga asalka yaqaana, gaar ahaan dadka maaragtay Soomaali galbeed kasoo jeeda, af Soomaaliga hore ereyada hore yaqaana, diintu waa u dhib yaraanaysaa. Waana sababta la oran jiray culimmada Soomaalida diinta geysa Soomaali galbeed ka timid, waayo af Soomaaliga aad u yaqaaneen, soo waxaa garateen maaha. Kolka akhyaaray masaajidka u socda meeshaan joogo salaad jimcadii yaan haysa, kolka waxa waaye maaragtay dikriga ilaahay aynu weynayno, dikriga ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu weynayno, waxa weeye oo dikriga ilaahayna subxaanahu wa tacaala saan fiidiyowga bilowga sidiin sheegay haddaydan dhaaftay, waxa waaye marka koowaad dikriga koowaad ilaahay qur-aanka noogu sheegay subxaanahu wa tacaala waa qur-aanka, waayo allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala inna naxnu nazalna dikra wa inna lahu lxaafidun, adikra waa kitaab qur-aanka. Sidoo kale subxaanahu wa tacaala kitaabkii towreed ee addoonkiisii nebi muuse uu siiyey, kitaabkii tawreedna wuxuu ku sheegay dikri buu ahaa. Okay, kutubta alla waa dikri, tasbiixda, taxmiidda, takbiirta iyo tahliishu waa dikri. Subxaanallah, alxamdulilah, walaa ilaaha ila allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, markaad tiraahdo waa dikri, ilaahay baad xusaysaa, salaadaad tukanaysaa waa dikri, wax kasta oo wanaaga ood subxaanahu watacaala u nasbayso ilaahay baa naxariis badan, ilaahay baa wanaagsan, ilaahay baa toobada aqbala. In allaha ghafuur raxiim, ilaahay waa dembi dhaafe naxariis badan. In allaha macnaha wax kasta oo wanaagsan oo alla subxaana watacala u nisbayso qur-aankiisa iyo maaragtay wax wanaagsana waa dikriga ilaahay. Marka dikriga ilaahay inaad badisaa la doonaya ee maaha waxaan la garanayn inuu run yahay in kale oo nebiga ku been abuuranayaan oo maaragtay maalin kasta oo jimcay kuleeyihin maanta waa jimca dikriga nebiganu, xageen ka keena xadiiskaas? Fiiri culimmadiga cilmi badan baa joogta, heer waxay gaareen qaarkood suufiyadu waxay kuleeyihiin haddaad meel fariisato oo 1,000 iyo 2,000 oo jeer nebiga saligiisa qabsato camalki waa laga dhaafi. Subxaanallah, subxaanallah, warheedhe rasuulka ilaahay subxaana wa tacaala nebi maxamed wuxuu ku yiri ma taqaan, waxaa lagu yiri wacabudu rabbaka xataa yaatiika alyaqiin, rabbiga caabud baa la yidhi maxamedow sala allahu aleyhi wasalam ilaa yaqiinta kaaga timaada. Alyaqiin maxay tahay?
waa hubaantidii af soomaaliga hubaantidii hubaantidu maxay tahay waa geeridii nebiga waxaa la yidhi ilaa geeridu kaaga timaado waxaa la yidhi caabud baa la yidhi rabbigaaga marka cibaadadii alle iyo dikrigi waa qariyeen waa tuureen soo ma arag macnaha dad baa iska fiiri ani anoo 17 jir oo xamar jooga ayaan dagaalkan suufiyada iyo kuwan kale salafiga aan uma galay yaan sheekh weydiiyo wuxuu na la yaraatay diinta bar anaa diintaas baray waan fiiri wax walba meel kastaan tegey waxa waaye marka waxa waaye macnaha akhyaare waxa waaye dad badan oo suufiyada ku jira waa lunsan yihiin wallahi wabillahi tallahi waaye digrigii iyo diintii iyo shareecadii ay kaa mashquulinayaan fiiri nacalada ku dhacday shaydaanka calaamadiisa waxaa lagu yaqaanaa laba xasanaad ama laba khayraad markay waaweyn markay ku yimaadaan ka yar buu kugu toosin kii weynaana uu kaa mashquulin si aadan ajir wanaagsan u helin oo aakhiro miisaankaagu weynaan oo aakhiro miisaankaagu yaraado kolka macnaha waxa waaye marka nimankan maaragtay dariiqada ciladaasi leeyihiin digriga alla dadka mashquuliyeen ereyga digrigana waxay u bedeleen basaliga hadda dad dhulkeena baadiyaha iska tigta oo tiraahdo qof ku tiraahdo oo kaale aan digrinay wuxuu moodi xatradiibu moodi iyo salig nebigu qabsan digrigan hadda waa nii sheegay waa qur-aanka iyo xuska ilaahay kolka taa haddaan halkaa uga baxno qodobkan kale ee maaragtay salafigana iyo khaladkii leeyihin waxay tahay si akhyaar tusbaxa soo maaragtaan tusbaxa adinkii baa igu yeeray waan ka cayaa tusbaxa soo maaragtaan tusbaxaas waa tuul tuulkaas muxuu yahay waa tuul kuu dhibiyana inay digrigii ilaahay anigu maaragtay xali ma haween hore kun jeer yaan digrigii ilaahay sameeyey intaan idin sheegay taxmiidii takbiirii iyo saasoo kale boqol saliga nebigeena sal alla slam ka dambeysiiyey marka markaa tusbaxa isticmaalaysay tiradi waa kuu yaraanaysaa si dhib yar baad u samaynaysaa soo ma aragtid firi tusbaxanay diideen waxay samaysteen mekanican electronic ay gacanta saaliyeen maxay isdhaamaan marka kan waa tuul wuxuu kuu dhib yaraynaya balaad waxaad yeeshaa intaad meel fadhiisato saan hadda khayre meel u fadhiyo oo kale bal farahaaga ku tirso digriga toban markaad gaadha ama koy toban waad caajisti laakiin kar haddaad waddo shan boqol oo jeer baal digriga la samayn karta waa subxaana allah alxamdulilah walaa ilaaha ila allah والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم كل كان حران معها تتك مركا يقونا كوان كلاي كوا أخوانا واحد ركيسا لها أو دكري تصبح هو بدعي تصبح بدع معها تصبح هو آلد آدو آدك سنيس إنا تربي قايم بضان حسطو مركا كوي أنت دكري قاها يقولها ما أنت لن ميل فريسو نبي كوصلي يكوان كلا تصبح سماي سنيسو مارد الله بين خلدينا خيري في العقل ينستعالا anigu ma dhahay kan kale firqadan iyo firqadan laakiin yaa saxay waxa idma dhahayo laakiin waxaan idin sheegay wax loo jigaala diinteenu waa diinul caqli ilaahay subxaana watacaala diinta wuxuu soo dejiyey liqowmin yatafakaruun dad fikiraya soomaaliduna waa dad kale dhaqanka ilaahay qur-aanku sheegay oo ah innaa wajadnaa aabaana aabayaashaydna baan ka hela waxan awoogii baa meel iska fariisan jiray ma dukan jirin xoolihiisa badan isaka kama bixin jirin ma digrigii nebigu iska samayn jiray waa inaa wajadna aabaana aabayaashay baan ka hela waxan lama doonayo inaad tira waxaan aabbahay baan ka hela ama sheekabil baan ka soo gaaray waxaa la rabaa inaad waxaan fikirta adigu ilaahay subxana watacala qur-aanku wuxuu ugu talagalay liqowmin yatafakaruun dad fikiraya dad fikiraya loogu talagalay wallaahi oo billaahi oo tallaahi aakhir waa lagu weydiin doonaa haddaad wadaad iska dabagasho marka moogtayn soomaalida ilaah baa u naxariistay soomaalidu haddayna muslim ahaan lahayn weliga may muslimeen waayo soomaalidu dad fikira ma aha dad maskaxda ka shaqaysiiya ma aha soo waxaa garateen maa laakiin ilaah baa diinka noogu naxariistay marka in badan oo soomaalida ka mid ah khiyaaray waxa waaye muminiin maaha waa muslimiin muslim mumin labay kaliyihiin muslin waa markaad shahaadadii qirto ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna maxamed rasuulullah muslim baa tahay muminna waxa weeye lixdii arkaan islaamka waajibaadkii ahaa ilaahay rasuulkiisa markaad rumaysa kadib salaadiisa kadib soonkii waxaasuna aad saraacisid aadan qof dilin aadan dee diintii markaad si dhaaba u qaadato si dhaba markaad diinta u qaadato mumin baa tahay kolka waxa waaye macnaha ilaah baa noogu naxariistay maaragtay din badan oo soomaalida ka mid ah khiyaari waxa waaye diinta waxay u haystaan dhaqan diintu dhaqan ma aha diintu waa amar ilaahay ina faray waxaad iska qaadan kartood maalin ka tekisaan maaha aayadda qur-aanka waa kaydaa la yidhi subxaana watacaala marka ilaahay rasuulkiisu amar bixiyaan muslino ikhtiyaar ma lihidin ikhtiyaar ma lihidin baa la yidhi waa diintu waa wanwey si lagu amray ayaad ugu soconaysaa luuqluuq maaha marka khiyaar intaasaan rabaa inaad in sheego ninka odayga cabdiqaasim waan salaamay meeshaan ka arkaa cabdiqaasim waan ka gartaa khayrta kale ee meesha ku jirta qof kastoo yimaadow waad salaamantiin dhammaantiin wallaahi wallaahi anigu waxbarashadii diinkaan jeclaa khiyaaray kolka waxa waaye macnaha haddaan mar kale kusoo noqdo maalinka waxaa layna dhihi meel kasta maaragtay maalin maanta waa maalin jimcaya hadduu ilaahay kuu rooyaa nebigu salino nebigu salino digrigii ilaahay laakiin hal beij oo dhahaya ama hal maaragtay profile ama hal qof oo ku dhahay maanta waa jimcaya digrigii ilaahay inu badina ma arkiisid
إلهي نوح سبحانه وتعالى واذكر الله كثيرا إلهي بدر حصة إن بدر حصة إن بدر حصة فيري أن بقول الله هدينا كمان أنا هاي الآيات بقرآن كجرة أواه ذكر إلهي ما قرأت وركيك كل كأسل لك النبي قلنا وقاعد هذا وواجب إلهي نفري آيات قرآن كصا أمرتي يا كصا أررتي وأنا أمر إلهي أن أرنتها وحكم مغلي أن مارك الشيخ عبد الرشيد عراقتان هذا كور كم مغلي لكن دبانو باري آد بانو فيري كل كان أخياري وحن ذكر جينا يا مارك تينا تسا أوبرتان تسا أوفانتان فيسبوك أن بلاي ولم بأكو جرتا تطب ضم بدين تكو بين أبورتا معناه ما أنت ضم بأو حنا وعين شيء دتك هنا كمبيوتر أي تي غانا وحنا وا ألغوريم وي وحن كمبيوتر بأغورية ما أنت نوح كوديس وأنت واجي معي نبي كان كوسلين ومن نبي كان كوسلين بدون كود موقتي بروفايل بدون فيسبوك أدام كنا غضا أتكو أركتان أخياري وفيك محل واي اي فيري هذا بالمثل اللي ما كان هذا يهود امريكا فلسطين حزوقين ادون كو حتاغيري وايين متى واحد سميان ان كمبيوتر بعد با 10 كون او كمبيوتر او سيستم او فيغا كونت او كمبيوتر سيستم هذا اي اي وي وحن دهايا فلسطين وارغيس فلا واسا واسا وحن دوما بين سوشيال ميديا دين كي سمي وا شيدا مو حني وحن او تلغلين ان دد كو مشغوليان كل كسا او كلا اوغاد خياري ان جمعه دي با لي ادي ياد بان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.